isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka uu dal dr mustafa moomin oo maanta qaybo ka mid a warfidyaanada kula hadlay magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu farin u diray bulshada ku dhaqan gobolka awdal inay qaataan tallaalka ka hortaga caabuqa covid 19 tallaalkaasi oo mar kale laga bilaabay gudaha magaalada buurama isguduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in bishan kowdeedii laga bilaabay guud ahaan jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaana inagoo kala mid ah gobolka awdal tallaalkii shixnadiisii shanaad kaasi oo iskugu jira doorkan laba qaybood qaybtaasi oo ah kii astrazeniga oo labada shot la qaadanayo labada jeer iyo mid hal mar la qaadanayo oo isagana johnson johnson la yidhaahdo kaasi oo marka keliya la qaato laba qaybood ama laba jeer u dhigma bulshada reer awdal fariintan halkan uga gudbinaya waxay tahay maadaama aan soo qaadanay tallaalka qaybihiisii kale maadaama bulshadu qaybaheegii kala duwanaa ay soo dhammaysatay inta qaadatay halka shot ama tallaalka halka koowaad qaatay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan si habkii difaaca jirkoogu uu active u noqdo ama uu dhiiranaado oo xanuunkaasi looga difaaco jirkiisa uga difaaco waxaan ognahay inta ilaa iminka gacantayda soo gaadhay dadka u geeriyooda u dambeeyey inay jireen dad badan oonan tallaalka qaadin ma aha dhibaato ku keenaya ma aha mid kaa celinaya geerida laakiin waa mid aad kaga hortegi karto dhibaato fudud dhibaato si fudud kuu asiibi lahayd oo adigana ku dhexalsiin lahayd caqabado badan ama dhibaatooyin fara badan oo culus sidaasoy tahay probogandada iyo hadallada aan wax loo raaca una jirin ama saliyaraa toona lahayn ma aha kuwo kaa badbaadinaya bulshooy dhibaatooyinka kugu soo waajahan dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa wax kastaaba caddayn iyo bruuf buu baahan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan oo labada shaqsi ee maanta qaranka ugu miisaanka weyn ama hormoodka u ah waa dadkii qaatay tallaalkan haddii cidi wax ku noqonayso cid looga baqayo hogaamiyeyaasheenna qaranka ayaa dhibaato mudan lahaa waxaan odhanaynaa annagu waa wax dhallinyarada gaar ahaan aan la hadlayeen ku adkaynaya fariintaydani waa dhibaato dhayalsi badani ka muuqdo markaa dhallinyartana waxaan halkan fariinta uga gudbinayaa walaalahaya ilmaadiradaya adeeradaya inaad ka faa'iidaysaan bulshadana uga faa'iidaysaan fariimaha aad gudbinaysaana kuwa dhexalsiiya bulshadeena habraaca wanaagsan iyo caafimaadka guud ahaan ayaan inagula talinayaa taasi waxayna dhexalsiinaysaa inaan ahaano bulsho caafimaad qabta marka bulshada reer awdal waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka waqtiga kooban soconaya isagoo weliba uu yar yahay oo waqti aad iyo aad u kooban uu inoo hadhay dhammaadna uu ku dhow yahay tallaalkaas waa jamaal cumar tubeec telefishinka badda cas 24 tv magaalada buurama